mid ka mid ah hogaamiyaashii booska iyo makaanada kulaha dowladdii umawiyiinta waxa uu ku dhammaystay cumrigiisa jihaadka iyo kor u qaadidda calanka islaamka waxa uu furtay maqrib siqiiliya qubrus iyo andalus waxaanu ka hadlaynaa sheekha mujaahidiinta muusa bin nusayr waxa uu ka mid ahaa taabiciintii ugu waaweynaa waxa uu ku suntanaa la kacabsi iyo xalaal meerasho waxa uu ahaa hogaamiye looga dambeeyo khudadaynta iyo tagtiiga dagaalka ku soo dhowaada muuqaal aan ku falanqayn doonno shakhsiyaddii muusa bin nusayr iyo dagaalada uu ku furtay waqooyiga afrika ilaa andalus halkani waa halgan media magacayguna waa axmed maxamed ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta assalaamu calaykum muusa bin nusayr bin cabdiraxmaan bin usayd waxa uu dhashay sannadii 19aad hijriga oo ku beegnay 644 miilaadiga waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taala waqooyiga filistiin laguna magacaabo kafar matra waxa uu bartay sida wax loo qoro loona akhriyo sidoo kale waxa uu xifdiyey qur-aanka iyo axaadiista nebiga waxa uu dheerad gabayada sida loo tiriyo waxa uu saxaabada qaarkood ka soo wariyey axaadiista nebiga sida tamiim addaari waxa uu ku barbaaray guri dagaaleed waxa uu aabihii ka mid ahaa geesyadii ka qayb qaatay macrakadii weyneed ee yarmuug waxa uu aabihii waali ka ahaa shaam xilligii cumar iyo cusmaanba allah ka raali noqdo dhammaantoodee xilligii mucaawiyena waxa uu ahaa madaxa ilaaliyaasha mucaawiye muuse hooyadii sidoo kale waxay ahayd dagaalyahanad waxay dagaalka u raaci jirtay muslimiinta iyadoo cuntada u karin jirtay dhaawacna daaweyn jirtay laakiin waxaa jirtaa sheeko taariikhda islaamka ku xusan oo ay muuse hooyadii geesinimo ku muujisay waxay ka qayb gashay dagaalkii yarmuug iyadoo la socotay aabaheed iyo ninkeeda waxay aragtay muslimiintii oo soo jabay nin gaalada ka mid ahna uu qafaalinayo waxay soo qaatay usha tandhada udub dhexaadka u ah waxay ku dhufatay ninkii gaalka ahaa ilaa uu ka dhintay waxayna ka soo furatay wixii uu xoola haystay muuse hooyadii iyo aabihii markii dagaalyahana yihiin isagana maxaad ka sugi dhallinyaronimadiisa waxa uu soo qabtay xilal iyo hogaamino dagaaleed oo kala duwan ka soo bilow maamulkii basra hogaaminta ciidankii badda ee ku duulay jasiiradda qubrus xilligii mucaawiya waxa uu aali looga dhigay maqrib ilaa waqooyiga afrika waxa uu furtay dhulka andalus oo ay ka daaleen ciidamadii ka horreeyey waxa uu muddo yar ku soo saaray oo ku diyaariyey ciidan islaameed oo xoog badan intii uu amiirka ka ahaa maqrib waxaa soo martay xilli ay dadku la daala dhacayeen abaar iyo gaajo waxa uu amray dadka inay soonka iyo salaadda badiyaan dhexdoodana iscafiyaan xikmadda ku jirta in la soomo oo la salaado waxa ay tahay in alle xaggiisa loo cararo soonka iyo salaaduna waa labada camal ee uu alle isu nisbeeyey mana celiyo alle ducada qofka sooman waxaad arkaysaa inuu muuse dhan walba ka dhisan yahay cilmiga siyaasadda dagaalada iyo cibaadadaba kadib dadka waxa uu isugu yeedhay inay u soo baxaan saxaaraha markay qorraxdu soo kululaatay ayuu toojiyey salaaddii roobdoonta uu u khudbadeeyey wuxuuna alle ka baryey inuu ka soo jabiyey abaarta wax yarun kadib wuxuu cirka soo buux dhaafiyey daruuro waxaana soo daatay roob ay dadkii ka dhargeen kana jabiyey abaartii afrika xilligaa waxaa ka jirtay mushkilad kale oo ah inay dadkeedu markiiba diinta ka laabanayeen muuse waxa uu sameeyey inuu soo ururiyo xog ah waxa ay diinta uga baxayeen dadkii amaasiiqiyiinta barbarka ahaa waxa uu helay laba khalad oo ay ku dhaceen muslimiintii hore ee furtay waddamadan khaladka koowaad cuqba bin naafic iyo ciidankiisii waxay furanayeen waddamada kadib waxay u sii gudbayeen waddamo kale si ay u furtaan waxaasoo waddamo ay furteen kagamay sii tegeen cid ka ilaalisa dhabarjabka dadka ay waddanka ugu yimaadeen waana ta ay ka faa'iidaysteen amaasiiqiyiintii waxayna goodoobiyeen cuqba bin naafic wayna dileen isaga iyo ciidankiisiba haddaba muuse waxa uu ku dabaqay taa beddelkeeda waxa uu u furanayay si deganaan iyo feejignaani ku jirto sidoo kale waxa uu kaga tegayey ciidamo ilaaliya meesha uu furtay waxay ku qaatay 67 sano halka cuqba bin naafic uu ku maray gobolka dhan 6 bilood khaladka labaad waxa uu ahaa inaanay dadku diintaba fahmin oo baranin dhuuxinna macnaheeda si loo saxo khaladkaas waxa uu keenay muuse culimmadii taabiciinta ugu waaweynaa si ay dadka u baraan diinta tallaabadan waxaa ka dhalatay inay amaasiiqiyiintii fahmeen diinta islaamka halkii ay u meeldayi jireen inay ka laabtaan diinta oo ay la dagaalamaan ciidamada islaamka waxay noqdeen ciidamo ilaahay oo u dagaalama diintiisa kor yeelana calankeeda waqooyiga afrika waxaa wada gaadhay diinta islaamka wuxuuna noqday saldhig laga soo diyaariyo
ciidamada si loogu dilo dhulka kale ee gaalada haystaan. Waxa uu isu diyaariyey Muuse inuu furto dhulka Spain ama Andalus loo yaqaan. Si loo furto, waxaa laga maarmaan ahayd in marka hore la furto laba magaalo oo dekeda lahaa, Danja iyo Sabta. Danja waa magaalo dhacda dalka Morocco, ku aadka labada xeebood ee badda cad ee dhexeeya Atlantica. Sabta iyaduna waa magaalo Moroccan ah, laakiin hoos tagta xukunka Spain. Sabta xilliga waxaa haystay amiirkii Roomaanka ah Julian. Muuse waxa uu kasoo dhaqaaqay saldhiggiisa ku yaalay magaalada Qayrawaan, isagoo u soo jeestay magaalada Danja. Waxa uu watay ciidan awood iyo tiro aanay u yarayn oo isugu jiray dagaalyahannadii dhulka furtay iyo amaasiiqdii Islaamtay. Waxa uu hogaamiye u ahaa daariq binusiyeed. Waxay go'doomiyeen magaalada Danja, go'doon muddo dheer qaatay ilaa ay markii dambe furteen. Waxa uu Muuse ku dabaqay khudadiisii ahayd ciidan dhabarkooda ilaaliya iyo niman dacwadda gaarsiiya. Waxa uu Muuse diyaariyey ciidan badeed, waxaana loo yeedhay farsamayaqaanadii maraakiibta samayn jiray. Wuxuu ku amray inay diyaariyaan 100 markab dagaal. Markii la dhammeeyey doomihii, waxa uu saaray ciidamadii isagoo amir uga dhigay inankiisii Cabdilaahi, wuxuuna ku amray inay soo furtaan jasiiradda Sikaliya. Way furteen. Cabdilaahi waxa uu sameeyey sidii abihii samayn jiray, ciidamo dhabarkooda ilaaliya iyo niman dacwadda ku faafiya. Markuu Cabdilaahi soo noqday, haddana waxaa loo diyaariyey ciidan kale oo xooggan si uu u soo furto jasiiradaha kale ah Mayorka iyo Menorka. Waa laba jasiirad oo dhacay inta u dhaxaysa xeebta Spain iyo jasiiradda Sikaliya. Muuse, iminka waxaa ka xigay inuu Andalus furtaa waa hal dekad oo keliya. Isagoo isu diyaarinaya furashada Andalus, ayaa waxaa warqad u soo diray daariq binusiyaad oo ahaa waaliga Danja. Warqadu ku leeyahay amiirka Sabta ayaa wuxuu u soo bandhigay inuu ku duulo dalka Spain, wuxuuna ballan qaaday maraakiibtii ciidanka lagu qaadi lahaa iyo waxay saanad u baahan yihiin. Amiirkaasi waxa uu sidaa u sameynayay in loo badbaadiyo magaaladiisa Sabta oo uu ku sii wajahnaa Muuse qabsashadeeda. Muuse markiiba waxa uu warqad u diray khaliifkii muslimiinta Waliid bin Cabdulmalik oo uu kula tashanayo. Waxa uu khaliifka ugu soo jawaabay, marka hore saraayaad u dir si ay sahan iyo warqo keenaan si aanay muslimiintu badda ugu maran. Muuse waxa uu diray nin ka mid a berberiyiintii oo lagu magacaabi jiray Dareyfa bin Malik. Waxa uu raaciyey 100 nin oo fardooley ah iyo 400 oo ciidamada lugta ah. Waxay ka degeen xeebta Andalus, waxay soo qanimisteen hanti badan iyo dumar, waxayna ku soo laabteen Maqrib iyagoo nabad qaba, qaniimana wata. Bishii Rajab sanadii 29aad Hijriga, waxa uu Muuse diyaariyey ciidamadii qabsan lahaa Andalus oo isugu jiray carab iyo berber amaasiiqiyiina. Waxaa ciidanka lagu qiyaasaa 7,000 oo degalyahan. Waxa uu hogaamiye uga dhigay daariq binusiyaad. Waxa uu kaxeeyey daariq ciidankii ilaa uu gaaray dekadii Sabta, wuxuuna qorsheeyey inuu maro gacankii loogu magac daray Jabru daariq binusiyaad. Maalintii 5aad bishii Rajab sanadii 29aad Hijriga, waxay ku degeen dhulka Andalus dhowr dagaal oo ay galeen. Kadib waxay furteen jasiiradda cagaaran. Waxa uu ku wareeray boqorkii oran jiray Ludriiq soo gelida muslimiinta ay soo galeen dhulka Spain ama Andalus. Warqadu u soo diray mid ka mid a raggii u fadhiyey magaalooyinka Andalus uu ku leeyahay, "Boqorow, waxaa dhulkeena soo galay dad aan la aqoon cor iyo dhul meelay ka socdaan ee gurmadiila soo gaadh." Waxa uu soo kiciyey Ludriiq ciidamo tiro badan si uu uga hortago muslimiinta, halka uu daariqna gurmad weydiistay Muuse. Muusena wuxuu u soo diray 5,000 oo ciidamadii muslimiinta ah. Waxaa hogaaminayay Dareyfa bin Malik. Tirada ciidamada muslimiinta waxay isku noqdeen 12,000 oo degaalyahan. Waxaa isgalay ciidamada Islaamka ee uu hogaaminayay Daariq bin Siyaad iyo kuwii gaalada ee uu hogaaminayay Ludriiq. Bishii Ramadaan 19-keedii sanadii 29aad Hijriga, waxa uu socday dagaalkaasi 7 maalmood oo la kala hari waayey. Ugu dambeyn, laakiin waxaa guulaystay muslimiinta. Dagaalkaas waxaa lagu magacaabi jiray Waadi Laka. Waxa uu daariq sii waday furashada Andalus. Waxaa ka daba yimid Muuse oo wata ciidamo tiro badan si ay u furtaan inta ka dhiman waddanka. Markii uu Muuse ku hubsaday Andalus gacanta Islaamka, wuxuu ku soo noqday Dimashq oo ahay saldhiggii khilaafada. Markii uu soo gaadhay, waxaa soo dhoweeyey Waliid bin Cabdulmalik. Waxa uu dhintay Muuse sanadii 97aad Hijriga, isagoo oo la socday waftigii uu hogaaminayay Suleymaan bin Cabdulmalik oo u socday xajka Allaha u naxariista sheekhi mujaahidiinta. Guud ahaan, intaas waa muuqaalkeennii maanta. Intaynu ku kulmi doono muuqaal kale oo xiiso leh, sida iyo asalaamu calaykum.